بسم الله الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب وحرباء إنا والصحافة أما والمرتيد كان أنك جاه الله قضى بدورة أو مهمة سيادة سعطان dadadii ka dhacday maalintii dhaweeyto ama habeenkii dhaweeyd meesha riyada garowe oo foosha xumayd oo waxashnimada ahayd oo wax alaale iyo waxay sal kulahayd aanay jirinin keliya caqli xumo iyo kibir keliya salka ku haysay laakiin wax weheliya aanay jirin marka koowaad waxaan uga tacsiinayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan si gaar ah ugu tacsiinayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas in iyaga iyo eheladoodii iyaga waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo gacanka xaq daran baa dishay duulaan baa loogu yimi Ilaahay ha u naxariisto eheladii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo wax ka khayr badan ama ciwad khayr qabana Allah ugu bedelo naftaydana waan uga tacsiinayaa oo waxaan uga tacsiinayaa wixii iyo qaabkii hay'ad dawliga oo hay'adii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa oo wixii lagu kacay dalka sharciyadiisa ilaalinaysay in sharciyadii la laalo sistemkii dowladnimada laga baxo mid eeg qabiil u eeg oo qaab daranna maxay ahaydeen lagu dhaqmo taasna waxa weeye aniga kursiga muhiimna ma ahayn laakiin waxa muhiim ay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa ka in la isu maro waxana muuqata in la laalay oo uu laalmay taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yiraahdo marka ma jirto ay qoladaasi si cad u tiri maadaama sharciyadeedii laaleen waxay si cad u yiraahdeen Puntland wax la yiraahdo ma jirto wax lagu heshiiyeyna ma jiraan hadal afka laga yiraahdo kaliya ma laakiin ficil bay u yiraahdeen taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheladii wax ka dhinteen baan uga tacsiinaya intaa kadib dadka reer Puntland waxaan leeyahay waan la hadlayo Puntland badbaaday u baahan tahay jar bay ka lulataa mabaadiidii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay wada lahaanshihii iyo wadaagii wax wadaagii lagu wada dhistana way ka weecatay waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay haddaan la badbaadinna meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi waayo waa koox aan ehelna u lahayn awooddeedana aan lahayn sidaa laajirigeed Puntland reer Puntland oo badbaaday u baahan tahay waxaan leeyahay wixii tala kale heli kara oo reer Puntland ihi haysu yimaadeen hana tashadeen Puntland hal badbaadiyo qodobkan intaas aan ka gudbayaa qodobka saddexaad aan ka hadli doono waxa weeye waxaan la hadlayaa shacabweynaha deggan gobollada Sanaag iyo Hayland iyo Bari oo ay sida gaarka u taabanaysay arrintani ama sida gaarka xanuunkani u taabanayay waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadannimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dowladba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan deg deg ah kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiirigelin lahaayeen maadaama ay ka weecatay mabaadiidii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay tala degdeg ka yeesha ayaan leeyahay baaqaas aan soo jeedinayaa waana rajaynayaa inay aqbalaan
oo qaataan waxaan leeyahay si degdeg ah in la isugu yimaado anigana insha Allahu waxaan rajaynayaa dadku way eegayaan war hadal bayna iga sugayaan iyo wax iga soo baxa kana ugu horeeya waxaan ugu baaqayaa shirf wada tashi ah oo la isugu yimaado waxaan kale insha Allahu sameyn doonaa aniguna waxaan mari doonaa mandaqada gabi ahaan waan mari doonaa mandaqada waayo dadka codsaday especially magaalooyinka waaweyn insha Allahu waan tagi doonaa waana la kulmi doonaa talo wixii qabaanna waa ururin doonaa markuu soo dhamaado safarkaas iyo socodkaasina insha Allahu wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa laakiin waxaad ogaataan oo ku tashataan oo u weel qaadaan oo isu sheegtaan inuu noqdo in la isu yimaado lana tashado iyagana intaas ayaan leeyahay waxaan leeyahay istajiya niyadiinu hadda ganaato wax waa iska dhacaan waana dhici doonaan waana dhici jireen laakiin asal waxaa u noqda hadba qaabka loola dhiilgareeyo iyo sida looga tashado marka waxaan leeyahay taladu yahay idinka xumaanin iyagana intaasan kaga gudbiya waxaan rabaa dadka degan laftigoodu aan isku dantanahay ee degan sool gobolka sool iyo bari oo aan hore uga dhawaajiyey isku dan baanu nahay waa soo dhoweynayaa taladooda iyo wax wada qabsigooda iyo maxay ahaydeenay taageeradooda waan soo dhoweynayaa waxaan kaloo soo dhoweynayaa cid allaale ciddii ka xumaatay dhibaatadii foosha xumayd ee waxashnimada ahayd ee ka dhacday xarunta baarlamaanka ee garoowe cid allaale ciddii ka xumaatay waan soo dhoweynayaa waana uga mahad celinayaa waxaana leeyahay waa mahadsan tihiin wixii wax garanayay oo ka damqaday oo u arkayay waxaasi wax butlaan iyo ciddii lagu sameynayay midda aanu qurux badnayn taana intaas baan kaga gudbayaa waxaan ku gabagabaynayaa oo saxaafadeedkayga qolada saxaafadda baan rabaa inaan kelmad idhaahdo kelmadda aan oranaya waxa weeye maalmahan waxaan maqlay iyagoo leh guddoomiyihii hore anugu waxaan isu haystaa guddoomiyihii xaqa ahaa isuma haystee waan ahay waayo sifo sharci aan ku yimi sifo sharciya uun baan guddoonka ku waayi karaa taasina may dhicinin markay dhacdo waan ogolahay laakiin saxaafadda waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan inay yidhaahdaan guddoomiyihii hore maadaama aanay ahayn wax sharci ah wixii la dhoobdhoobayey iyo wixii la taagtaagay waxaana daliil idinku ah weeraf habeennimo ah oo xaruntii dalka ugu sarreysay ama kuwa weeraraya ay ka soo bixi jireen la weeraray dadna lagu laayay shacab iyo idaaradiiba waxa kaloo garan kartaan oo yana la yaab leh in haddana dhiiggii oo yaalla iyo meydkii oo yaalla dhaqaale iyo lacag la bixinayay si aroortii laysugu yimaado oo wax loo dhoobdhoobo bal inta gef iyo inta kharadoo meesha ku kulmay hantidii ummadda waa la isticmaalay oo wax loo isticmaalay waxaan sax ahayn iyadoo ummaddu dhinac walba uga baahan dhinac walba arrimaha bulshadeeda uga baahan ayaa hantidoodii waxa loo isticmaalay waxaan sax ahayn kan labaad wuxuu ahaa weerar qaawan oo waxashnimo ah kan saddexaad wuxuu ahaa habeennimo kan afraad wuxuu ahaa baarlamaankaoo xidhnaa oo sifo sharciya ku xidhnaa in xoog lagu furto waxaasoo dhan marka laysu geeyo waxay noqonayaan sharci darro iyo sharciyadii butlaan oo lagu ciyaaray lana laalay waataana hore u sheegay oo dhawaaqaasi uu yahay ama facaaishaasi marka la ururiyo wax butlaan la yidhaahdaa ma jirto laakiin koox danaysataa baa jirta marka insha allahu taladaydiina horaan uga soo jeediyey saxaafaddana intaasaan leeyahay anu guddoomiyihii xaqa ahaa ee dowladda butlaan baan ahay waana ahaan doonaa haddii alla yidhaahdo wax kastay dhoobdhoobaan ilaa laga helayo tala dee dadka aan matelo reer butlaan ha ahaadeen ama gobollada gaarka aan u sii matelo ha ahaadeene ay tala rasmiya ka gaarayaan anuun baa ahaan doonaa guddoomiyihii baarlamaanka ee xaqa ahaa saxaafadda marka waxaan leeyahay insha allahu iyo hadalku idinka xumaanin mar dambena ayay soo bixin guddoomiyihii hore waana mahadsan tihiin wadashaqayntiina fiican
هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.